waxa uu waatan dawadayaal warbixin laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo caalamka waxa kala qayb qaadanaysa warka habeenkan caawa siraada caawale bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaat qodobada warka caawa ugu doorkaroon warkeena waxa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ee ismaaciil cumar geele oo ka dhoofay galabta caasimadda jabuuti isaga u sii jeeda dhowr wadan oo ku yaala caalamka waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo mari doonaa si isdaba joog ah Koreyada Koonfureed, Japan iyo waddanka Talyaaniga. Ka hor intuu dhoofin maanta madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku qaabilay duhurnimadii guriga madaxtooyada wasiirka ugu qaabilsan dhinaca waddanka Liibiya arrimaha midowga Afrika. Hadda wararka caalamka gaar ahaan dalka Soomaaliya shan qof oo saddex ay ahaayeen ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay dagaalo cusub oo ka dhacay caasimadda Muqdisho Saaka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Zimbabwe Morgan Tsvangirai ayaa la sheegay in maanta uu ku laamay adeerkiisa. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaar garooba warkayaga oo dhan. Warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha xukuumadda mudan ee Ismaaciil Cumar Geele ayaa galabta ka dhoofay caasimadda Jabuuti isagoo u sii jeeda waddanka Koreyada Koonfureed oo kaga soo qayb qaadanayo shirweynaha caalamiga ee u dhexeeya dunida Carabta iyo waddanka Koreyada Koonfureed. Shirkaasoo ka furmay maanta waddankaasi Koreyada Koonfureed oo socon doona ilaa 27-ka bishan aan ku jirno. Garoonka diyaaradaha madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku sii sabootiyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubno ka tirsan baarlamaanka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxa sare ee ammaanka qaranka Xasan Saciid Khayre iyo weliba saraakiisha sare ee ciidanka dalka. Waxaana inta uu joogo dalka Koreyada Koonfureed madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la kulmi doonaa Lee Myung Park oo isagu aha hogaamiyaha waddankaasi Koreyada Koonfureed. Waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la kulmi doonaa saraakiisha xagga siyaasadda ee waddankaasi Koreyada Koonfureed. Madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudan ee Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale oo uu la kulmi doonaa amalqabeenno u dhashay waddankaasi Koreyada Koonfureed. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inta uu joogo waddanka Koreyada Koonfureed waxa uu soo bandhigi doonaa maalqabeenada waddankaasi fursadaha maalgashiga ee Jabuuti. Shirka ka furmay Koreyada Koonfureed ee uu ka qayb qaadanayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilow u ah shirar kale oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu tagi doono kadib Koreyada Koonfureed. Waxaana ka mid ah shirweynaha caalamiga ee horumarka Afrika ee loo yaqaano TICAD, kaasoo ka furmi doona 27-ka ilaa 31-ka bishan aan ku jirno deegaanka Yokohama ee magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Japan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudan ee Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb qaadan doona shirkaasi oo lagu soo qaadayo istaraatiijiyadda cusub ee ku aadan iskaashiga Japan iyo waddamada Afrika. arrimaha shirkaasi lagu falanqayn doono waxaa ka mid ah iyada oo dowladda Japan ay laba jibaartay gargaarka ay siinayso waddamada qaaradda Afrika. Kadib dalka Japan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu tagi doonaa waddanka Talyaaniga oo kaga soo qayb qaadan doono 2-6 bisha Juun ee soo socota hadduu eebeedmo shirweynaha caalamiga ee sugidda dhuuniga. Shirkaasi oo hormood ay ka tahay hay'adda ugu qaabilsan qaramada midoobay dhinaca qodaalka iyo dhuuniga ee loo yaqaano FAO. Hawlaha shirkaasi ka dhici doona Talyaaniga waxaa lagu falanqayn doonaa dhibaatooyinka ka dhashay sixir bararka quutal daruuriga iyo habka looga hortagayo dhibaatooyinka ay keeni karaan. Waxaa xusid mudan in Jabuuti ay ahmiyad weyn ugu fadhido ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ee Ismaaciil Cumar Geele. Xukuumadda Jabuuti waxay qaaday bilihii ugu dambeeyey tallaabooyin ku saabsan dhinaca sugidda dhuuniga. Akoor intuu ka dhoofin maanta caasimadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxuu ku qaabilay duhurnimadii guriga madaxtooyada wasiirka Liibiya ugu qaabilsan arrimaha midowga Afrika Cabdisalaam Altiriki. Wasiirka Liibiya ka socday waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo gaarsiiyey dhambaal uga siday dhiggiisa hogaamiyaha waddanka Liibiya Mucamar Al-Qadaafi.
intii kulankan uu socday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka arrimaha midowga Afrika ee Liibiya waxay isla soo qaadeen ilaaqaadka laba geesoodka ah ee labada dal ee Djibouti iyo Liibiya xaaladda geeska Afrika gaar ahaan xaalka Soomaaliya wasiirka qaabilsan arrimaha midowga Afrika ee Liibiya waxa madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo gaarsiiyay hambalyo uga siday hoggaamiyaha sare ee dalka Liibiya Muammar al-Qaddafi kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf iyo arrimaha Liibiya ee Djibouti Maxamed al-Sharif kadib waraysi gaaban oo uu siiyay Maxamed Cumar al-Azari ayaa wasiirka qaabilsan midowga Afrika ee dalka Liibiya waxa uu ku xusay shirkan in kulankaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan cilaaqaadka labada dal iyo weliba xaaladda geeska Afrika waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda ka xaajoonay ayaa uri qabanqaabada shirka midowga Afrika ee ka dhici doona magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar wasiirka midowga Afrika ee dalka Liibiya waxa uu soo dhaweeyey mowqifka Djibouti ee ku saabsan wadahadalka uga socday Soomaalida dhowaanta caasimadda Djibouti gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka xildhibaan Cumar Cabdi Saciid ayaa shir gudoomiyey fadhi maanta uu yeeshay guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee baarlamaanka waxaana fadhigaasi lagu darsay mashruuc xeer oo maaliyadeed oo isagu ah mashruuca ku saabsan baabi'inta cashuurta laga qaado waxyaabo ka mid quuta daruuriga Djibouti xukuumadda waxaa fadhigaasi u matelayay wasiirka maaliyadda Cali Faarax Asowe kasoo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaa ka qayb qaatay fadhigaasi xubnaha ka tirsan guddiga maaliyadda waxaana guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Djibouti uu isku raacay cod buuxa in loo gudbiyo mashruucaasi ansixintiisa kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha Cabdulqaadir Kaamil ayaa ku qaabilay maanta caasimadda Djibouti gudoomiyaha maamulka carabta ee maalgelinta qodaalka iyo horumarka Cabdulkariim Maxamed Al-Amiri kulankan waxay isla soo qaadeen kobcinta maalgelinta gaarka ah ee qodaalka ee Djibouti iyadoo ay taageerayso maamulka carabta ee maalgelinta qodaalka waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee wasaaradda qodaalka Jaamac Maxamuud Ducaale waxaa kale oo joogay mas-uuliyiin la socday waftiga horkacaya gudoomiyaha dhinaca maamulka carabta ee maalgelinta dhinaca qodaalka waxaana waftigaasi uu soo gaaray habeenkii xalay caasimadda Djibouti iyagoo la kulmi doona sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca jamhuuriyadda Djibouti isla maanta waxaa waftigaasi ay la yeesheen fadhi howleed maalgeliyeyaasha qaybaha gaarka ee Djibouti fadhigaasi waxaa gudoominayay wasiirka qodaalka Cabdulqaadir Kaamil duruucda booqashada waftigan ayaa ah kobcinta maalgelinta qodaalka dhinacyada qodaalka ee dalka maalinta berri ayaa lagu wadaa in waftigaasi ay la saxdaan Djibouti heshiisyo ku saabsan dhinaca xoojinta qodaalka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti dalkani jamhuuriyadda Djibouti ku dhawaad in ka badan 11,215 arday ah ayaa maanta u fadhiistay imtixaanada lagu gudbayo fasalka koowaad ee dugsiga dhexe imtixaankii loogu gudbay dugsiga dhexe ayaa sanadkii labaad dalka lagu qabtay saaka muhiimadda imtixaankani waa sidii ardayda loo eegi lahaa casharadii 5 sano ee hore ay soo barteen iyo in dugsigooda ay sii wadan karaan iyo in kale madaxa waaxda waxbarashada asaasiga ayaa u bogay sidii wanaagsaneyd ay imtixaanadu saaka u dhaceen isagoo u mahadcinaqay barayaasha agaasimayaasha mas-uuliyiintii kale ee hirgeliyay habsami u socodka imtixaanka saaka sidoo kale imtixaanadaasi waxa ay ka socdeen maanta dhinaca gobolka carta ee jamhuuriyadda Djibouti waxaana lagu marayay imtixaankaasi 4 goobood oo ay ka mid tahay xarun goboleedka carta weeca duuda iyo dameer joog 430 arday ah ayaa u fadhiistay imtixaankaasi gobolka carta gudoomiyaha gobolka carta xasan dharaar hufane oo uu helinayo gudoomiyaha golaha maamul iyo
أجسنا هير كقول حاجة وحبرشة أرتا داود زيد أيها سكر مري حولها امتحان كاسي إذا حاجة وحبرشة دلك وحمانت السوق بجبيت أفرديه كسابسان دبو أجدا قرش حولات كوحبرشة دا إلا بدك كن لحدة إلا بدك كن يسديد وها فردي لاقب تقيبها كوها ولا نظام كوح برشدة يو وحياها وزارة وح برشدة يتعلين تسرع ذلك سيمينار كان وحى لجوف لنقي هرمرين تدسم يعشى وح برشو قلبين تدكسية ده توبر الله في دين يوم علمين تعصب يوم مارين تمامل كمال هداد وح برشدة حبنه شركة كقيب قاتي وحي وذجير ودرسين إن إسكاشا إيكي يشان حقا فرسامو إيا حقا مالدهد با سي أي أسوا إندا إندا يانا دوكسيا داها عاسي مادا إيوغا والا دالك قديه سبا ساكا قبا قبا دي فردقان دادكي كقيب قاتي وحي حقي جين إن أي حوجين دونان هرقلين تا نظام كعصوب إيا وحبر الشدا أفماد كحرون تاسفين تاكليها يكو تالا دكتر كابيل تيب أي هوليه وحي بلاودين مدلغة جوغو دور تدوبات دكتور كويني بيلتي ayaa si rasmi ah hawluhu ugu todobaadadanba u socdaan xaruntan waxa sanadkii hore iridaha u furay madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Umar Geelle waxaana dhismihiisa iyo qalabeynteedaba ku deeqay emirka leh boqortooyada Saudiiga Sultan Ben Abdul Aziz xaruntan dialysisku waxa lagu daweyn karaa markiiba 28 qof gees kalena dalka Maroko ayaa wasaaradda caafimaadka u soo diray nin dhaqtar ah iyo laba farsamo yaqaan ah kooxdan Maroko waxay horta dhaqtarka waxay horta dhaqaajin doona shaqada xaruntan dialysiska iyagoo toobari doonana toobarna u fidin doona shaqaalaha dialysiska ee xaruntan kaliya lagu sifeynayo ee Djibouti qui peut être secondaire à des maladies rénales primitives ou à des maladies isla xaruntaasi sifeynta kaliyaha waxaan ka wareysanay hawlaheega agaasimaha guud ee dhaqtarka Beltee Maxamed Ciwad oo sheegay lacagta lagu talagalay in dadka lagu sifeeyo xagga kaliyaha in ay yihiin lacag loo eegay dhinaca xaaladda dhaqaale iyo bulsho ee dalka waxaanu yiri le centre de dialyse de l'hôpital général agaasimaha guud ee Beltee Maxamed Ciwad waxa uu tilmaamay in xarunta sifeynta kaliyaha ee Beltee hawlaheega la bilaabay dhawaanta xaruntan waxa yaala buuri qalab heer sare iyo shaqaale firfircoon agaasimi maxamed ciwad waxa intaas uu ku daray in qiimaha loogu talagalay sifeynta kaliyaha loo eegay xaaladda dhaqaale iyo bulsho ee dalka tusaale ahaan dadka hayntooda yar tahay waxa laga qaadayaa ayaa uri 600 oo faranka jabuutiya caadiyan ayaa uri agaasimaha Beltee lacagta lagu talagalay dhinaca hawsha sifeynta kaliyuhu waxa ay tahay in ka badan 20,000 oo faranka Djibouti sidii aan ku soo qaadnay wararka yagii habeenkii xalay ee xagga televisionka arday ka socotay gobolka Tijoura ee ku yaala waqooyiga dalka ayaa ku tagay socdaal dalbarasho ah dhinaca koonfurta dalka gaar ahaan gobolka Cali Sabiix subaxnimadii shalay ardaydaasi ka socotay gobolka Tijoura waxa ay soo booqdeen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Tijoura waxaana horkacayay xubnaha guddiga dhaqdhaqaaqa 9ka Afriil oo soo qabanqaabiyay socdaalkaasi iyo waliba xildhibaanada labada gobol ee Tijoura iyo Cali Sabiix Ismaaciil Abtidoon iyo xildhibaan Maxamed Dileyta waxaa kaloo la socday Ducaale Maxamuud oo isaguna ah kamid ah dhaqdhaqaaqaasi 9ka Afriil ardayda gobolka Tijoura waxay soo booqdeen garoonka sare ee ciyaaraha garoonka heerka sare ee ciyaaraha ee Cali Sabiix oo 20-kii Juun uu furay madaxweynaha jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle ardaydu waxay soo dhaydhayeen qolka kala duwan ee garoonkaasi heerka sare ee xagga ciyaaraha ee gobolka Cali Sabiix kadibna waxa ay tageen ardayda gobolkaasi Cali Sabiix warshadda soo saarta biyaha macaan ee El Janno ee magaaladaasi Cali Sabiix waxaan halkaasi laga siiyay micno kala duwan iyadoo la socdeen mas'uuliyiinta xagga waxbarashada gaar ahaan agaasimaha ama maamulaha dugsiyada dhexe iyo ka sare ee magaaladaasi Cali Sabiix Cabdiraxmaan Maxamed Geelle Cabdiraxmaan Tegis waxaa kaloo la socday ardaydaasi qaar ka mid ah macallimiintooda oo iyaguna ku helayay socdaalkaasi dalbarasho ardayda ka socotay gobolkaasi Tijoura ee waqooyiga dalka waxa ay tageen buurta magaaladaasi Cali Sabiix ee buurta Aare oo ay dul koreen waxaa kale oo ay tageen buurta calanka ee magaaladaasi
على سبيح إكوت الله أكونفورتا دلك أرضي داسي أنت أي جوجين ورشدة السفينة بيها معان الجنة وحلاقي سيء معناك للدوان ورشدة داسي وحنا كدب أرضي دو أي تجين دنا دقمدة هقليلة حتى جبوتي إيو إريتريا حتى جبوتي يتوبي يعني هذه وعن الكاسي لجسي يمعنو كل دون أردنا سي كسعتي قبل كتجورة أي صوب وغدي مارين تيشلي دنا ع قبل كاسي على صبيح يكو يلا أكونفورتا دلك وحنا يتجين جارهان جيت كتاريخ جاء يكو يلا دقمدة سي قليلة حتى أرد هي جبوتي إيو إتوبيا هالك أصله قصة هي هشيس كلنا على حدود جبوتي إيو إتوبيا أردت واحد سينا يي معنو كلا دوان حلبانا ذاك السعودية لنا على صبيح إيو تجورة إسماعيل أبتدون إيو حلبان محمد أدليتا بقشرة سي قبل على صبيح واحد لغوسو قبقبيي قادة شرفات ووسميي تليها عيدا كقلب كسيدة كسوغن قبل على صبيح كوماندون عبد الواسع محمد قادة شرفات كاسيو لغوسميي حردا عيدا كقلب كسيدة كويا لا بناء مقاردة سي على صبيح إسلام على انتي شري لبدا الدوكسي سري الدوكسي على صبيح يتجور ويمتليين ما مرها الدوكسي ده حي كوا سري على صبيح عبد الرحمن محمد قلي عبد الرحمن تيجس يلا تليها ما مرها لنا عوح براشو قبل كاتجور وحي كلا سحدان هشيسيو لغوسي حوجين يو صاحب تنمدا كونفورتا ايو وقويق Voilà aujourd'hui à la fin des deux semaines de périple d'échange et de fraternité maamulaha dugsiga dhexe iyo sare ee magaalada Cali Sabiix Cabdiraxmaan Maxamed Gelle Cabdiraxmaan Tegis ayaa la saxiixday masuuliyiinta dhinaca waqooyiga qoraalo lagu sii xoojinayo saaxiibtinimada labada si qaybood ee waqooyiga iyo dalka waqooyiga iyo koonfurta Cabdiraxmaan Tegis maamulaha dugsiga dhexe iyo sare ee Cali Sabiix waxa uu xusay ahmiyadda ay leedahay boqoshooyinka dalbarasho ee loo qaban qaabiyay ardayda ka socotay gobolladaasi waqooyiga dalka iyo koonfurta iyadoo halkaas uu joogay Farxaan Faarax Muuse gudoomiyaha ururada dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix istowda masuulinta ka socotay waqooyiga dalka ayaa iyaguna waxay tilmaameen ahmiyadda uu leeyahay saxiixa qoraladaasi à l'ensemble des organisateurs de ces rencontres interrégionales entre Tadjoura et Ali Sabiih. الكاسي محمد عمر يا عبد الرحمن محمد قلي ما ملها دوشجا دحى يصر على سريع كذا سهدان قرالو لجوسي حوجنا يو الصاحب تني مذا كونفورتا إيو وقويجا isla sharay waxa aanu ka wareysanay arintaasi qaar kamida ardayda gobolkaasi tajoora iyo waliba gudoomiyaha dhalinta Cali Sabiix Farxaan Faarax Laarshiib iyo maamulaha dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Cali Sabiix Cabdiraxmaan Maxamed Geelle Cabdiraxmaan Tegis komiserki tajoora qaad Cali Sabiix gobolka Cali Sabiix aad oo dadkii Cali Sabiix iyo qaali koo senior waa masayn iyo waxaan aragnay wax fiican waxaan aragnay wax inaan wax maarkin waxaan aragnay tarangii iyo dadkii Cali Sabiix waa masayn iyo dhulkii waxaan soconay waxaan aragnay iisinkii Janno iyo wax kaste hore markaba sidee yaa sosiyeteegii Iljanno meel fiican ween weeyahay وحرق ماشينجي وويه يا وا اوتوماتيكي كي ما حي ماشينجي وكان ما كوسو نكون دونت على شكل على صبيح في ساعه كوسو نكون اي ان شاء الله وحاد كم ده هاد ارداد ري على صبيح اي تدوبات كي هوري تجي تجوره ما انت ارداد ري تجوره خار كم ده اي دي لا جوغا وحاد كو ويلسي ميلو بدن واي سو بوقدن ارداداسي qaar ma ka barato masdax gashay waayali character leh waan saddex galay karina baqsigo wal zilit anaga elite ka casib hadaanahay ee waa elite markaan waxaan leenahay waa mem valor yaan leenahay markaa on base waan saddex galay karina
سيدو أفعفرق سيدو أركتي أفعفرق والله يبلي وافي عن إنك سون فهمين أنكو مريكو كده عشان كسانا حلاوة حسوا سنة يربدو يا لكن يوم صمنا ما خش هذا بدو ما كان لكن أفعل تلاجر تاني بريت دي هاد بقول تلاجر وحنا رماين عن مرضى ما كنا داي عم يتجورا يستمر باص أنا قال لي ترجمان أفعفرق أو أفعفرق قاله وحن كفر أحسن هنا سيدا ما أركتي ولا لماذا أي كجرتو إن دلنتا أنت نتيجة فعلية عن إسكوك اللي ويدارني هندي سه وحوي أنا كعكس شيء هندي سه نجا يروح أصل سوق هذا نرجع علمينا وح إلى تاجري عم بنرجع تاجرون اللي هي الجليي رجع بدن الله حقا نقوم هذا قيو كم يدي هاي ديريكتور كونيات يوسف ميرجان محمد دليتا اللي لدي بتيجي ولا شيء تقول تجورة اللي ما كان أبسيدون دعالي ديريكتور كصندوق أنا عبد الفتاح مصاري أو ديركتور كسر نيل جنا ورشيد نيل جنا عدة عتيه أو قدومي عدها رب بدر ين أدقوم هنقيا كم دي كمدورة عن متى حاجة فوقي جو وحن مرة يلوبين كورنيل كعيد ماذا قدروا بلي كان عوشان هرتا وزارة وحبر الشاد وحي كلا كجيرتا ملها البولا وزارة تعليم تنا وحي همية جارة عيسين إسا سيجار هانس إذا وزارة مسؤولين تودو الكل عريان دانيرتا يو والدتا مركا يدو كجواب إستا أيا ما دركت أرن كان دانير قبل كعلي سبيحة دبيتيدا تجوري علي سبيح يو قرب دانو مسؤولين با فكرة دار الشيلي وحن كنت لجرنا دويلة هيدا هدو مستقبل كاسدي وحيا بردن عيب بغن وكلا دوان نو هيرجلين لهين تانا مركان نو هالكني من ايه وزير كتعلين تا يو مسؤولين تو حيقو صدر دارين ان هميات كارا لسيو دانيار تا ياليسكولكا يو والدة دا تينا وانك جوابينا مدرع عبد الرحمن احد ناشك تابل نتيجة لغسو يو ان هولاهني بوقشدا ارديدا لسكو برايو لسكو غيني ما خا لغا سويه اني كدشان رنتي ارنكاني waxa weeyaan muhiimada gaarka waxa weeyaan sidii la isku xiri laha labada gobol walaaltinimo iyo kalgacay loo abuuri laha si waxa weeyaan uga qayb gasho tayada waxbarasho labada gobol iyo labada iskool ee Cali Sabiix iyo Dikhil halkan runtii waxaan hambalyo gaar ah uga soo jeedinayaa dhamaan dadkii gacan ka geystay arrinka ku fikir ahaaneed ku muruqahaaneed ku malaahaaneed ku moorahaaneed gaar ahaan waxaan halkan hambalyo gaar ah uga soo jeedinayaa Maxamed Cilmi Ajwaagayga iyo macallimiintii ka qayb gashay arrinkan عبد الرحمن محمد تيجي سو سوق وهم ملها دكشوتة دحيه يسرى مجال على سبيح وحكوه ريي فرحان لارشي قدوميها والرضا دلنتا يقار كمدة أرضي ذيك قيب قاتي مالن تاسيب وحن أورم يند من تود وي عبد الكريم حسن بين الصومالية إسكوري ما ديب عن أيام ما أنت كدعى مجال ده مقدشو عاصمة الصومالية إسكوري ما كان أول دحين يي إذا مدة يتوب ييكو هاك الصهور جيدا ayaa la sheegay ka dhaceen deegaanka Tawfiiq ee degmada Yaxshid ugu yaraan 5 qof oo 3 ay ahaayeen ciidamada Itoobiyaaga ayaa lagu dilay maanta dagaalkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho gees kale afayeenka ciidamada Amisom ee midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa uga waramay saxaafadda maanta Muqdisho weerarashan loo geystay kolayo baabuurta ciidamada Uganda waxaana uu sheegay qaraxaasi inay kaga dhaawacmeen 5 kamid ah askarta Uganda isla wararka Soomaaliya magaalada Ottawa ee magaalada wadanka Canada waxaa lagu qabtay shir weyn oo caalami ah oo ku saabsan sidii dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya qaranimadeedii shirkaas waxaa ka qayb qaatay madax farar badan oo ka mid ahaa kuxigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ku qaabilsan Afrika hadal uu jeediyayna waxa shirkaas uu ka sheegay in dawladda Mareykanku ay taageerayso wada hadalka dhawaanta ka bilaabay Djibouti oo dhaxeeya kooxaha Soomaalida oo qaramada midoobay hormood ay ka tahay shirka lagu qabtay magaalada Ottawa waxa weelinayay banaanbaxyo ay dhigeen dad Soomaaliya oo iyagu diidanaa shirkaasi isla magaalada Muqdisho waxa si aad loo hadal hayaa wareega labaad ee wada hadalka ka furmi doona 12ka bishan ee lagu balansan yahay in Djibouti ay iskor imaadaan kooxaha isku haya Soomaaliya وكان وربحين تواركاسي مختار محمد هرابي او جوغا مقدشو عاصمة الصومالية مقدشو يوغبالا دالك انتو دكالا يا وحا هذا لا انتو قبالا نعي تاي
رجلا كسر بحي كرئيس شركة جوهرشيسين تدوان تلفيلا يو إن لغو قبطو ذلك جبوتي وحين أدتكو ككرا موجيانا فكرة ذلك الدوان إيضا وليبا سوغيلا ووين مقالة مقدشو أرقتيدي أن أدتك كسر رونا أيضا عيان سيدة تان. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحلي رامضي مسلا حسن رأيي كوة جان شركة جبوتي هدادي ويديسي أنا كوكيلة وين كسواماليات aad ayaan u la yaabnay una dhabar jabnay kala jabka markaan aragnay ku yimid kooxihii u halgamayay dalka Soomaaliya sidaa daraaddeed rajaan ka qabnay markii hore waxaan lahayn raja ka soo bixi doonta annagoo daalnay oo dagaal ka daalnay marka waxaan ka xumaanay kala jabka halkaa ka yimid waxaan ka codsanaynaa dhinacyada isku haya dalka arrimihiisa inay fiiriyaan dadweynaha maanta dhibaatada haysa taasaan ka codsanayna magacaygu waxaa la yidhaahdaa cali cabdiraxmaan axmed waxaana ka mid ah malaadiyada digel imrafna malaa ka mid eebaan shirka jabuuti ma filayo in wax faa'iido leh soomaaliya ugu soo baxayaan sababtu waxay tahay awooddaba gacanteeda kuma jirto sidaa darteed anigu rajada aan ka qabo aad bay u liidataa shirka jabuuti markii awood loo helo soomaaliya ay ku tashan karto ayaa go'aan la gaari kara hadda awoodda gacanteeda kuma jirto hal la arko sababtu ma taqaanay awoodda gacanteeda ugu baxday markii soomaali wada aragto markaa kadib ayaa la ogaan karaa wixii soomaaliya dan u ah intaas iyo billaahi towfiiq kamida ganacsatada bakaaraha ummadda soomaaliyeed waxa uu maadcelinayaa shirka jabuuti inay qayb weyn ka qaataan inay ummadda dadweynaha u danayaan masaakiinta iyo cayaanka iyo ilmaha oo rafaadsan inay fiiriyaan rafaadka magaaladeeda inay ogaadaan saas ayaan ka codsanaa ummadda soomaaliyeed bismillaahi raxmaan raxiim anigoo la yiraa magacayga khaliid maxamed yuusuf waxaan shirka jabuuti ka qabaa rajab fiican oo ummadda shafaysa in ilaahay ka soo saaro sidaas iyo waxaan rajaynaynaa ummadda tawfiiq nimanka hogaamiyaasha ee meesha joogaana tawfiiq wanaagsan inay ku heshiiyaan ay wax wanaagsan na qabtaan bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxaasmaaciil cali cabdi haddii aan kuu soo koobo fikirkayga waxaan ka qabaa shirka kudusiinta hadda qaramada midoobay waddo ka dhacay jabuuti inay ahlid aan waxaan kijaa sababtoo ah sida muuqata kulley masaxasay waxa ka hadlaysaa wixii meesha ka dhacay inay magaciga waxaan yidhaahdaa cabdullaahi daadiri shirkaas waxaan leenahay insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa wax rajo ah oo soomaalida rajo ah in ay ka soo baxdo fikirkeena annaga aan qabno haddii soomaalida wax u rajo ay ka timaado waxaan isleenahay in nabaddii iyo kalsoonidii waddanka iyo dowladnimadii ay soo noqoto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ra'yadan kala duwan ay shacabka soomaaliyeed ka soo jeedinayaan rajada ay ka qabi karaan shirkada gohesiisiinta ee dhowaanta lagu ballansan yahay waxay ku soo beegmaysaa xilli labada dhinacba ay isu diyaarinayaan shirka inkastoo isbahaysiga dib u xoraynta ee fadhigiisii waa asmara ay ku kala jaban yihiin kalsoomidda kulankan mukhtaar maxamed iraabe rtt muqdisho isla soomaaliya waxaa shalay lagu riday madaafiic suuqa bakaaraha ee muqdisho waa kan mar kale mukhtaar maxamed hiraabe dagaal sababay geerida saddex ruux oo laba ka mid ah ay tahay ciidamada ilaalada madaxtooyada ciidamada dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya ay saaka waaberigii kusoo fideen wadooyinka soo gala suuqa bakaaraha iyo weliba waddada maka almukarama halkaas ay u diideen baiyo gaadiyada wax yar kadib ayaa waxaa markaasi dambo gacmeedya ku weerara ciidamadaasi xoogaga kasoo horjeeda taasina waxa ay sababtay inuu dhaawac soo gaaray ilaa iyo saddex ruuxmida oo laba ka mid a goobaha caafimaadka loola soo cararay sida siyaasha waqti yar kadib markii dadkaasi dhaawaca la soo iyo goobaha farmasiyaasha ayaa meela fogeen halkii aan ku sugnayn waxaa kusoo dhacay midkii ugu horreeyay shuubiyaal ilaa iyo toddoba gaaray oo lagu soo tuuray degmooyinka wadaag
inay qayb ka tirsan oo suuqa garabka ku haya waxayna taasas inta loo yahay sababeen qasaaro hantiyeed oo kaliya mid kamida dadka guryahooda ay ku dhacay ayaa erteedeed waxa ugu qoramay diga madfuc soo dhacay halka uu ku sugnay waxaan ku sugnaa bismillaah arrahmaan arrahiim guriga xaafadiis agteeda een alxamdulillaah badan ayay wax wala wax gaarsiisa ma jiraan marka hanti laga reebo sidoo kale mid ka mid a dhallinyarada deegaanka ayaa waxa uu ka waramay madaafiicdan iyo saameynta ay ku yeelatay joogitaankooda xaafadaha ay ga yihiin marka ugu horeysaana waxaan ku sugnaan meel aan aad goobta ku soo dhacantaayna warantii fajaca arrimo waxaa kasii weynaa alxamdulilah dad waxba kuma waayoobin laakiin inta ugu dhib badneed waxaad cadaynaysaa taas cadaadnimada ballaaran ma qaban cadamada kusoo jooga dalkeena ayagoo markaasi bartilmaamsananayo goobaha reer si fiican meeshaana meesha labaad ah sii kuwaad soo dhaatee loo yaqaan teel bulsha oo aad aan ugu fogeyn meesha alxamdulilah tan kuma sugnaan wallaahi anaga shacbaanteena hore waxaa u naqaanay markii ciidamada aan etoobiyaanka dhib loo geysta habeen ama xilli kale inay aada bartilmaamaysanaan sulixii ama xilli kale goobahaas shacabkii markaas ku nool yihiin dadka reer muqdisho ayaa dagaalada culus lala galo ciidamada etoobiyaanka wax walba filaan argoosi kaga yimaada dhinaca ciidamada iyadoo markaasina goobaha ay ciidamadu kusoo dhawaadaan ka cararaan madaafiicdeeda saakeynta kusoo dhacday xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka ee degmada howlwadaag iyo hordhigle waxay kusoo beegmaysaa xilli xalay weerar xooggan lagu qaaday ciidamo etoobiyaana oo fadhiisin ku lahaa xaruntii hore asluugta mukhtaar maxamed iraabe rtd muqdisho ugu dambeyna dalka zimbabwe hogaamiyaha mucaaradka morgan spangrey ayaa ku laamay maanta dalkiisa waxaana uu ka yimiday koonfur afrika xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ban kimon ayaa isaguna waxa uu booqday waddanka shiinaha maanta gaar ahaan gobolka sichuan oo dhowaanta dhulgariir xooggan uu baabi'iyey gobolkaasi ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkayagii habeenkan caawa ee telefishinka jabuuti waxaad nagala socoteen telefishinka jabuuti satelitka iyo dabcan ciddii u dhaafo warkayga waxaad ka heli kartaan bogga internetka intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid a hadduu rabbi noo aqbalo inta ka horeysa waxaan nagala tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo amaanaallah